من مقاعد حركيسة اللي وقاعد يجي أمسوال إن مقاعد حركيسة واحد سوقي ذا أمسوال مركلة يو حالته سأنا قنطاطة أمسوال أي عبرها بشدة إلا ما تكتب هنسي مقاله كل سابسن إنك سوى تشانتي مقاعد حركيسة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من استدعوا دمت كل دنيا في ذلك الجوك كان مركب مقاله سب سولو صاحبيال بدل كتب دب أيان سوقي صنع قن صاحبيال إبراهيم كلمة سين فيسبوك يوتيوب حتى هذا تعاون صو waxa ka codsanaya taawada muqaalkan in aad like saarto bogga Facebook ee Cabdisaal Axmed dadku subtaana follow dib like kana ugu darto hal aad halkeed intay ka taawada adiga daawadid waxa uu leeyahay taawada muqaalka like saar muddo badan ayaan maqnay marka waxaan wada qaaday maanta taqaana muddo badan ayaa wada maawalada naftaado yaa kuum hanayee sameeyaa testa aad yaa saaxib yaal soo dhawaada insha Allah billahi kariim ma ku xikatan baya sidii hore ay noo barateen ay muqaalada saabid kareen toona daray ka dhigo ee mashquul ka bisi go iska badnaa iyo hawlaha dunida oo aad tigta badnaa ayaa maanta sababay inaan magaraasa inaan maalmaha beerka ma la saaxiibyal ee inta ii xisto waxaan leen waa adii xisto dokumentiga ugu soo qoro intay garaysan xataa waan ka raasan ugu soo qoro dokumentiga waxa ma saaxiibyal waxyaabo badan oo aadan hore iga badan ayaa insha Allah bilaah kariim ugu xikta dadka aad iska soo dhigi doona ee anigu badnaa waxyaabaha news ka barabasho soo gala ayaan idin soo socodsiya hadeerto waxay ugu dambeeyay iyo abdii aad loo yaabo oo update ka maanta aniga waxa ka mid yahay ayaa saaxiibyal idin wadaagi doona soo dhawaada muqaalka like saara bogga ka ilaawin aad follow kareyso saaxiib waad mahadsantiin aan ku bilaabay sida muqaalka lan karaktar muqaalka kale ka muuqda karaktar waxa magaalada Hargeysa ku soo wajahan gabadha TikTok ta aan ka horan magaalada Hargeysa loo gaadiyay Abdiswal in magaalada Hargeysa waxay sugi tahay Abdiswal mar kale iyo xaaladdu saay noqon doonto Abdiswal ayaa baraha bulshada ilaa maanta ku baahinaysay muqaalo ku saabsan inay soo wajahantay magaalada Hargeysa u diyaar garowgeedana waxaan dareemayaa dhalinyarada baraha bulshada isticmaalasha gaar ahaan aadada TikTokta iyo magaalada Facebook iyo gaar ahaan dhalinyarada localka ah ee magaalada sida khaaska u isticmaasha aadada WhatsApp WhatsAppka ku bitay waxyaabaha uu qofku ee magaalada sida gaarkaas ku jira marka waxaan dareemayaa dhalinyarada badan oo baraha bulshada aan ka ahaa muqaalka magaalada Hargeysa ku sugan oo u diyaar garoobay soo dhawaynta ee walaashiin ama magaalada sanada si aad ka reergeysa ay berigi dhowta uga hadleen ee magaalada Hargeysa kusoo wajahan ka mid ah dadkii hore looga cadiyay magaalada Hargeysa Abdiswal ayaa laga cadiyay madaarka Hargeysa bilo ka hor saalo wada socoteen hadaba xaaladda Abdiswal sidee ayay ku noqon doontaa mar laba haddii laga cadiyo magaalada Hargeysa bal adigu taawade aragtidaada iyo magaalada saay drankaaga laga wadaag u barta kubintiga lagula soo wadaag waad fahantay soo maaha Abdiswal waxa la yimid raad oo qaali toona hayna u bixiyay magaalada Hargeysa kusoo soo dhawaynaa haddii dawladda Soomaaliya ku jirtana tabaa salaam ayaa ku leedahay waad fahantay soo maaha waxa la yiri waxa uu dawladda u dadan yeeli mise soo waad fahantay soo maaha ee Soomaaliland runti waxa si aad ama si gooni ah isugu qabtaa waxyaabaha magaalada saay baraha bulshada ka socda way wada ogsoonahay in ay magaalada saay cid kasto islaada qarnimada ama magaalada TikTok ku marna ay dhibaatayn kartaa in la celiyo oo aan magaalada Hargeysa waad fahantay soo maaha Abdiswal waxa la yiri anigu horta shaqsiyanka cabdishaqaaw ku soo dhawayn haddii magaalada Hargeysa lagu soo fasaxo haddaan lagu soo fasaxin waxa ku leeyahay walaal qaali waxa kharashiya iyo magaraas ay yani ka soo bixiyo aan dhahday magaraas ee iska joogo walaal maxaad wax weyn maaha deerkiisa aan leen hadda tamaadana sharaf iyo karaama ay ku tahay magaalada Soomaaliyeed oo dadkii ay si aad ugu jeeliyeen si aadna dadkan ku taagaro kugu tahay ee ku sugan magaalada Hargeysa wad fadla Soomaa bal daawad aad waxaan ka rabnaa hadaba intaan mowduuca ka bixin bal dareen ka gaartay ku aad suwan magaalada Hargeysa aad ahaan sidii aan ku wayahay halkan kaga imaado ee magaraas mowduuca ku saabsan aan ugu dhagalo mowduuc kale oo aad u xasaasan oo isigana baraha bulshada si aad loogu hadlayo mowduuca la wada xoyeen isla muqaalka halkan aad ka aragtaan muqaalkan waxa weeyaan aan dhahday ee gabadha lagu magacaabo ama aan dhahday gabadha la ilaahdo ama aan dhahday gabadha ajnabiga ee guursatay rayaan bacaaca maxaad ku ogtahay socdaalkeeda ama safarkeeda ku aadan wadamada Afrika qayb ka mid ah gabadhan oo hore uga soo hayd magaraasa ka soo xamaalin jirtay degdegga magaalada Muqdisho kadibna soo ahayd bunkiibiye magaalada Nairobi dhexdeeda gabadhan oo ahayd gabadhin badan nolosha usoo halgantay aaladahadee ama waqti badan nolosha usoo samartay ayaa ku sugan wadanka Tanzania oo diyaarad iyada si khaasa loogu qaaday baraha bulshada soo dhigtay oo guriges waxay si gaar ah ugu soo qortay baraha jad ayaa raacay ama diyaarad aniga ii gooniyo jada ayaa raacay badfanta soo maaha bilo ka hor ayuu ahaa inaan sanad gaarin ka hor buu ahaa arooskeeda xilligii uu ka dhacay ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si kasta haatawa gabadhan
oo si aada dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha u hadalhayeen ayaa xitaa muuqaalada ama magaranta waxyaabaha ay isticmaalaysa ama ay cabayso saan dhoweyn doono ay dadku u sheegayeen waxyaaba ay hore ugu haysteen oo khamro looga shakisan yahay. Inkasta oon waxaa haddayna tubid ama waxaad og tahay aan qurux badnayn inaad bulshada usoo bandhigtay, balse laakiin muuqaalka waxaa ku jira amaad ka dareemi kartaa inay ku dhex cabiso diyaaradda waxyaabo aada u malayso inuu yahay waxyaabada cadaan dadka aan islaamka ahayn. Waad fahantay soo maa. Si kastaba haato, iyada iyo xaajigeeda ayaa u wada duulay ee waddanka Tanzania dalxiis ahaan safirayo, waxaana baraha bulshada gaar ahaan ee magaalada saxaalada Facebook-ga iyo magaalada saxaalada Instagram-ka ay lahaadeen si aada looga dareemiyey inay soo bandhigaysay lahayd aan filayo inay kusoo qoraysay ama muuqaalada qaaran ku arkay lahaadeen inay tidhi waxaan u tegay dalka Tanzania product ay soo saarto iyadu oo ay Nigeria ka soo saarto inay si toos ugu duulaysa xarunta uu kasoo baxa productgeedu. Sidoo kale waxaa xusid mudan intaan mawduuca qudhiisa isagana ka bixin wax soo saarka ama product ay samayso inay baraha bulshada ku bixin si tan iyo la xalay gabar reer Hargeysa oo alaabaheeda ka qaadata oo ay u sheegaysay bulshada Soomaaliyeed inay ku sugantay magaalada Hargeysa kadibna lala xidhiido oo magaalada laga qaata alaabaheeda ku hayso. Si kastaba haato, Rayan Bajaj oo ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala dhowaan guursaday ajnabi ama qof ku badax baraha Soomaalida dadka dega ayaa muuqaalada ay soo dibaysay maalmihii ugu dambeeyay waxay ahaayeen qaar ee magaalada bulshada ay si aada u hadlayeen, iyadoo dadka kala gedisan ee social media isticmaala oo dadka kala gedisan ee social media isticmaala ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen. Si kastaba haato, Rayan Bajaj ayaa dhalinyarada YouTube isticmaasha oo baryihii ugu dambeeyay si aada faar xalaala kusoo hayay waxay soo bandhigeen muuqaalo hore oo ay sheegayso inay kiraysato Bajajta habeenkii 10 doolar habeenkii ay weydiinay inay iibiso bugaag kala gedisan oo ay bulshada u soo bandhigto. Rayan Bajaj ayaa lagu qiyaas karaa ama la odhan karaa aaladahda waxay ka mid tahay dadka nolosha usoo samray, bikoos markaad reebto saynmaanka iyo kaytaa iyo si waqti hore ahayd marka lumisa dekedaha kaah kalumsan jirtay ay ahayd mara ay Bajaj ku dhex wada jirtay magaalada saxriyaha qarantiga xigreer ugu dambeyntii ay Nairobi dhexda ku dhexeyn jirtay bugaagta ay iyada si khaasa u qortay ama nafteeda ay ku qortay ayaa ugu dambeyntii nolosha ay soo bandhigtay waqti xaadirka waxay ku sheegaysaa inay tusaale noqon karto cid kasta oo nolosha iska dhiibtay ama doonaysa noloshiina waqti xaadirka ka hadasho ka hadaana dhahda. Si kastaba haato, Rayan Bajaj oo muuqaalada ay soo bandhigtay ay yihiin qaar ay bulshada san hore u sheegay in gooni ku hayaan ayaa dadku waxa ay si aad iyo aad ula yaaban yihiin inay magaran sahay muuqaaladii hore waqtigii hore ay soo bandhigi jirtay ay dhibin jirtay badcadaha kala gedisan ee hore u sheegay iyo waqtigan xaaladda ay ku jirtay inay wax aad taas oo magaran sahay dadyaalaha cadaanka ama waqtigan dadka ay ku dhex jirta oo kale ay hore u soo bandhigi jireen taariikhaha ama noolaha ay soo mareen nolol kasta oo guulaysay tan ay tahay tan loo samayo. Iyada qudheeda markii dhinac laga istaaga ayaa lagu qiyaasi karaa inay tahay nolol wax laga baran karo aad iyo aad u wanaagsan saaxiibyaal. Intaas ayaan doonayay saaxiibyaal inaan idin soo bandhigo oo aan idina wadaago mawduucan mawduuca ku xigintan ku kubatan waxaad kaga tegeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.